weynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ay dawladdiisu mamnuucday in la qabto shir beeladyada siyaasadeed ee lagu carqaladeynayo dawladda iyo horumarka deegaanka. In maanta laga bilaabay la mamnuucay shirar qabiil oo ku saabsan siyaasad, arrintaas oo nahayd arrin cusub oo hadda anigu aanu keenayno ee ah arrin dastuurka iyo shuruucda deegaanka ku yaalla ku qoran in qofkii raba inuu arrimo siyaasadeed ka hadlo ay u bannaan tahay inuu arrimaha siyaasadeed si sharci ah uga hadlo, shaksiyan uu ka hadli karaa. Laakiin haddii urur meel la isugu keenay iyo abaabul ay noqoto, qaabka keliya uu isu abaabuli karaa ay tahay qaab aan ahayn qabiil, ee isu abaabuli karo qaab xisbi siyaasadeed. sidaa darteed in magaalada jijiga iyo meel ka tirsan deegaanka toona aan lagu qaban karin shir qabiil oo sal ku haya siyaasad, laakiin qabaailku way shiri karaan iyaga oo ka tashanaya arrimihii qabiilka u yaallay ee dowladda iyo siyaasadda ka banaax bannaanaa oo kuwaa ka mid tahay in la xaliyo khilaafaad qabiilka ka dhex dhacay, arrimihii in magala kala qaato, arrimaha howlaha la xidhiidha way ku shiri karaan. Laakiin haddii ay jirto cid u xiisaysan inay siyaasad ka hadasho iyada oo qabiila xisbi way samaysan kartaa siyaasadeed haddii rabto, oo looma diidayo waa laga bixi karaa magaca qabiilkaaga intaad la baxdo xisbiga dhaqdhaqaaqa waxaad odhan kartaa adoo maraya waddadii xisbinimada lagu mariyay iyo shuruucdii qabaayintii oo soo qaadanaya fasixii iyo ruqsadii loo baahnaa. Laakiin sidii ka dhacday walaalaha jaarkaan oo kale inay siyaasadii deegaanku totali ay noqoto mid qabaa'ilada ay ka talleeyaan oo haykalkii dowladnimo iyo kii xisbiga iyo wuxuu ka tago oo laga tago waxaa keenay duruufihii jiray ee siyaasadeed iyo isbedelku qaabkii uu ku yimid iyo bambukii dhacay, midse sii socon karta maaha, waa mid shacabka isku horkeenaysa. Taa markaa in lagu baraarugsanaado oo la iska ilaaliyo. Mustafa Maxamed wuxuu xusay in la gaaray waqtigii dadka deegaanku u tallaabsan lahaayeen xagga dimuqraadiyadda, wuxuuna ciidanka booliska faray inay ka hortagaan mudaharaadyo iyo carqalado uu sheegay inay wadaan rag ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka deegaanka. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha nabadgelyada lagu amray in ay sugaan amniga deegaanka, kana hortagaan shaqaaqooyin iyo wax u eg mudaharaadyo aan sharci ahayn oo ay abaabulayaan dad ka soo horjeeda deganaanshaha deegaanka oo isugu jira kuwii isbedelku ku yimid, kuwii isbedelku u yimid maaha, kuwii isbedelku ku yimid wax ku waayay isbedelka oo heer ugu horeyso, iyo kuwo faa'iido siyaasadeed ka raadinaya shaqaaqooyin noocaas oo qabiil salka ku haya. Labadaa kooxood iskaashanaya oo rabaya deganaansho la-aan diyaarka geliyaan inaan loo ogolaanin dhammaanna magaalooyinka caasimadaha iyo gobollada ciidamada ammaanku ay amar buuxda u haystaan in ay ka hortagaan wax allaala wixii carqaladaynaya amniga deegaanka iyo keenayaan iska horkeen bulsho. Taas macnaheedu maaha in dadku aynan sheegan karin dhibaatooyinkooda, way sheegan karaan. Shirar la qabanayo oo dadka loo qabanaya jira, shirar iyagaa qabsan karaan baa jira intay fasax u qaataan, ra'yigooda iyo fikirkooda iyo wixii dhalinyarada dawladda u qabaan way soo jeedin karaan, way ka hadli karaan. Laakiin in wax dad inay isku dhacaan keeni kara ama in dibdaata laga shaqeeyo oo weliba aan hayno cadaymo ah in arrintaasi ay tahay arrin ay rabaan faa'iido siyaasadeed inay ka helaan dad fara badan isugu jira kuwa qandaraas waayey oo caraysan oo deema rabo dhiigga dadka inay qandaraas ku helaan intuu dibdaato, kuwo faa'iido siyaasadeed ka raadinaya masab ka raadinaya in dadku isku dhacaan, kuwo iyagu isbedelka guudba diidan totaliga oo ah kuwii hore ummadda hagaadiyay gabdhaha kusan jiray, waxaasoo isbiirsaday inay dimuqraadiyadda iyo xoriyad-qoolka uga faa'iidaystaan inay isla dimuqraadiyaddii iyo xoriyad-qoolkii ku burburiyaan laga yeeli maayo.